madaxweynaha waddanka ukrain valadimir selenski ayaa codsaday inuu la hadlo midowda afrika sida uu sheegay dhiggiisa waddanka senegal maki sall qoraal uu soo geliyey guddoomiyaha midowda afrika oo sidoo kale ah madaxweynaha waddanka senegal bartiisa twitter-ka habeennimadii isniintii waxa uu ku sheegay in uu la soo xidhiidhay madaxweynaha waddanka ukrain valadimir selenski iyadoo labada hogaamiyana ay ka wada hadleen saamaynta dhaqaale ee caalamiga ah ee dagaalka ukrain iyo baahida loo qabo wadahadal iyo gorgortan lagu xallinayo muranka taagan waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne selenski wicitaankiisa maanta waxaan ka wada hadalnay saamaynta dagaalka ukrain dhaqaalaha adduunka iyo baahida loo qabo in la door bido wadahadal ee khilaafka waxa kale oo aan xusayaa codsigiisa ah inuu xiriir la sameeyo midowda afrika ilaa hadda dhowr waddan oo afrikaan ah ayaa dhexdhexaadka ah ama ka aamusay dhaleecaynta duulaanka ruushka ee ukrain sababo la xidhiidha xidhiirhka soo jireenka ah ee moscow ay la leedahay qaaradda afrika tan iyo xilligii dagaalkii qabooba golaha loo dhan yahay ee qaramidii midoobay ayaa ruushka ka joojiyey xubinnimada golaha xuquuqul insaanka ee qaramidii midoobay sagaal ka mid a dalalka diiday qaraarkaasi ayaa ahaa afrikaan halka 23 kalena ay ka aamuseen axmed maxamuud yuusuf telefishin kasaab qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir 1500